السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحابتا غيمها بدن أيكو حيران جانال كنا يوتيوب إيجراتسو سكسو نغضو لأكسن ولي واحد نكو قد جرنا براشادة فيديو وليتنك صفتوير كاللغو مغا عبا أفتر أفكتي ما انتو حمرينا عشر كيني كو يوتيوبنا دو حانكو باران دونا بارت 2 لور ثيرد أنميشن كسو دو عشر سيدهور داع برنامج كباد كوار كيسين لور ثيرد كاد عاد انتصي midkas iyo midka aan sameyn doono marka ugu horeysana waa inaad composition doorano magacna u bixinno composition ka aan sameyn doono magac marka aad ku qoranto kadib halkaan frame rate ku waa inay 30 ku ahaato halkaana waa inay 10 second tahay colorka aad dooranaysana waa inuu midabka madawga yahay waa inta saday ku sameysan yahay waa okay marka kuwaad siin 10 ka u boobsiino waqtigana uu soo nagu dheeraan waa inaan wixii hore aan soo sharaxnay oo aad fahanto kale waa inaan ka tagno waxa muhiimka ah hadda aan sameynayna aan dedejino marka kowaad halkan ayaa tagaysa xogaa waa inaad falaarta right click taa waa inaad halkan falaarta saartid kadibna left click aanbaar haysid kadib kuwaan kale marka uu soo baxan waxaad dooranaysaa midkan hoose ayaad dooranaysaa kadib marka kan ayaad halkan kale ku soo jiidaysaa waxa aan dooranayna waa intaas colorkiisa waxaad ka dhiganaysaa cadaan wax la strokeana ma jiraan oo halkan kale stroke meesha ku qoranta hadda ku dhufatid kadib waxaad leedahay halkan ay ku qorantahay nan halkaas ayaad dooranaysaa okay ayaad leedahay waxa la stroke ma jiraan kalarka waa inuu ahaadaa mid cadaan ah inta markii aad marinaysid waxa sameynaysaa waxa dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay selection tool kadibna waad soo qaadaysaa oo maadaama lower third ka meelahaan oo kala ka soo baxo halkan ayaad keensanaysaa markii aad meelahaas oo kala keento waxaad ku sameynaysaa halkan ay ku qoran tahay rectangle 1 ayaad sii furaysaa oo flat rectangle 1 ayaad sii furaysaa kadib meesha ay ku qortay rectangle path 1 ayaa iyadana hadana sii furaysa waxa ku soo bixi doona sida ujeedi size iyo position iyo roundness intaana marka ku soo baxaan waxaad sameynaysaa halkan oo kale waa inaad hoos u jiidid sida ku soo baxaan waxyaabaha hadda aan ka sameyn doono labadan aan ku kala sharaxay kan waxa lagu magacaabaa size asaga iyo scale kuba wax saasa kuba kala dugana oo waa ujeedaa inay soo weynaanayaan mar sidii hore u noqonaayo marka kana waxa lagu magacaabaa position oo position ka caadiga ah weeyaan roundness waxa weeyaan inuu geesihi oo kale saaso kale noqdaan si arkiisa mar sir kale isku bedelo marna uu adiga waxa weeyaan istaabyadii rectangle-lada sida yihiin oo kale marka kowaad inuu noqdo rectangle kowaad kadib inuu noqdo ellipse tool waa qaabkaas oo kale marka kowaad waxaan sameyn doonaa markii halkan aan marayno meesha ay ku qoran tahay 20 waxa ka dhigeynaa 150 si calaamada ay noqoto mid circle ama wareeg oo kale si qaabkan oo kale inuu noqoto ayaan rabnaa wax yar bal halkaas oo kale aan geeyo si aad u aragtaan kadib waan qaadi doonaa xageenayaa hal second oo kale hal second marka ii marayso meeshaan waxaan siin doonaa size ama cabirka size oo kale ayaan siin doonaa keyframe halkaas oo kale ayaan dooranayaa marka keyframe marka aan doorto halkan dhexo kale markaan dhimaado meeshaan waxaan ka dhigayaa 0 halkan waxaan ka dhigayaa sidoo kale ayadana sidoo kale 0 sida aad ujeedi bal wax yar aan wado oo aan daaro muuqaalkii kale halka sidaas kale kusoo baxaya waa 0 ayuu ka bilaaban doonaa kadibna caadigii sidaa ayuu kusoo laaban doonaa labadan key frame markii aan sameysto kadib waxaan sameynayaa haddana waxaan geyn doonaa halkan oo kale oo tusaale hal laba sikin oo kale inta u dhaxaysa ayaan haddana waxaan sameyn doonaa haddana key frame-kii saddexaad oo kale labadan awal ay ii sameysanayeen midkan saddexaadna hadda ayaan kusoo darsaday kadib waxaan sameyn doonaa halkan ayaan geyn doonaa haddana ilaa waxaan geyn doonaa laba sikin oo kale kadib waxaan sameyn doonaa halkaas oo kale oo iconiska ama constraint proportions ayaan dooran doonaa halkaas oo kale ama meeshaas oo kale sidaas ku tahay waad ka qaadaysaa oo halkaas oo kale awl sidaan ayay ahayd marka click ayaad siinaysaa waad ka qaadaysaa kadib marka haddii waxaan joogaa 2 second oo kale calaamadan ayaa haddana halkan u jiidi doonaa oo waxa weeyaan bidixda ayaan u jiidi doonaa ama midigta sidan ayay igu soo bixi doontaa selection tool ko kale xoogaa halkaas oo kale gee si aad u aragto ama ay kuu soo wada baxaan dhammaantood oo kale marka hadda bal wax yar aan dib u celiyo wax yar ayaan darwaa inaan video daaro marka kowaad inaan halkan waxa ku sameeyey size ko kale inaan ka bedelay halkan oo kale marka uu maraya haddana qaabka sii soo dheeraan doonaa marka inta sidee kuu samaysan tahay waad nala socon kartaa mar kale waxaan sameyn doonaa inaan hadda sizeka kale waan kasoo dhammaaday waxaan ku dari doonaa qaybtan kale kadib haddana waan qaadi doonaa halkaas ayaan geynaya waxaan dooran waxa weeyaan roundness calaamadaas keyframe-ka isagana waan siin doonaa kadib waxaan tagayaa halkan waxa igu qoray sida ujeeda 150 data ayaana ku qortay meeshaas halkan markii aan tago istaago kale
waxaan sameyn doonaa halkan waxa ka dhigaya 0 si geesuhu ay noqdaan kuwa siman oo kale bal wax yar haddana u fiirso qaabkan ka dhigay marka kuwaad qaabkan u soo baxay haddana waa ka geesi ayuu iska leekaaday wax yar oo animation weeyaan intaas markii aad samaysid halkan oo kale ayaad keenaysaa falaartaas oo kale halkan kusoo qaad markii aad maraysay daqiiqada saddexaad oo kale wax walba ay soo dhammaadaan waxay kusoo dhammaanayaan dabcan daqiiqada halkaas oo kale markii aad maraysid waxaad dooranaysaa marka waxaan taaban doonaa xarafka n si aan u arko bilow dhammaad si degdeg inuu igu bilowdo haddana si degdeg inuu igu dhammaadaan rabo halkaasoo kale markaan maraayo waxaan taabanaya xarafka n wixii markaa aan wax yar daaro qaabka uu ku tusin doono waxa weyaan intuu bilowdo islamarkii dhammaado haddana islamarkii ii bilowdo haddana ii dhammaado marka hadda labadaa markii aan sameeyo kan waan iska xiri doonaa oo halkaas ayaaba kusoo gebagabeeyey waxaan samayn doonaa marka lower thirdkan ayaa magaca ku bixin doonaa ku qoran doonaa midkii caddaa oo kale maadaama kuwa kale aan ka koobiyan doono mid cad oo kale aan ku qorto intaas markii aan kan cad ku qoro waxaan samayn doonaa isaga ayaan dooranayaa waxaan leeyahay marka control d ayaan leeyahay oo laba xaba camal ayaan ka koobiyeynayaa bal hal mar halkan oo kale markuu ii maraayo waxaan samaynayaa midkii hore aan koobiyey ayaan wax yar gadaal u jiidayaa halkaas kale markuu maraa ayaan rabaa asna inuu soo baxo kale oo lasoo baxo kadibna midabka aan u bedelo midabkaasoo kale ayaan u bedeli doonaa waxaan siin doonaa midkan bluga ah kan oo kale ayaan siin doonaa waa bluegaas oo kale marka bal wax yar markaa fiirso markay soo wada baxaan oo kale waka qaabkaas kale uusoo daba baxo marka kan wax yar gadaal aan u celiyo si labadoodaba ay iskula socdaan waka kan markuu soo baxo kana soo baxo bes sidaas kale ay noqdaan mar labaad ayaan samayn doonaa midkan mid cad maadaama ay aan kalar bixiyo asna mid blue ayaan leeyahay intaas markii aan sameeyo kan ayaa haddana mar labaad koobiyan doonaa waxaan leeyahay control d halkaa markii ii joogo hadda waxaan soo gashan doonaa marka magacii aan ku qoran lahaa halkan oo kale waxaan leeyahay abdi ali moha ama wixii aad doonto ayaad iskaga qori kartaa weyaan marka intaas markii aan qoro farta halkan ayaa laga sameeyaa character oo kale farta marka koowaad aan doorto oo haylaad garee ee dhan double click haddii aan siiyo marka farta wax yar aan dhinacyada u jiido si ay igu le-ekaato kale spacekan waxaan dooran doonaa selection tool waan soo qaadaya farta waa inay halkaas ii le-eg tahay ayaan rabaa maadaama hadda geesi ay ka le-eg tahay waa inaan korkorna xoogaa yar u weyneeyo kanna aan dhinacyada u weyneeyo kale intaasoo kale marka iisoo baxdo okay waxaan samayn doonaa ali moha kadib waxaan samayn doonaa blue ayaan samayn doonaa midka labaad ayaan kor u qaadi doonaa kan waa tagastigii abdi ali moha waxaan samayn doonaa halkan ayaa ku dhufan doonaa alfamat midkan labaad ayaa dhexgelin doonaa hadda bal wax yar gadaal aan u qaado sidaad u jeedid halkan oo kale bal wax yar briefing daa taga aan daaro muuqaalkii oo dhan qaabka usoo wada baxayaan hawakaa halkan waxaa ku jira xarafkii n isagana bal wax yaroo kale halkaas kadaa u jiidid oo ka baxaya oo intaasoo kale weeyaan hadda marka qaabkaas kale aan u sameeyo waxaan sameynayaa inaan dhammaantood halkan oo kale aan composition geliyo waxaan leeyahay waa haylaad garanaya dhammaantood halkaasoo kale ayaan ka qabanayaa markii halkan oo kale aan nimaado falaarta keeno kelig ayaan leeyahay left keligaas saanay ugu jiidayaa markaas anigoo haya kadib waxaan leeyahay right kelig waxaan dooranaya bir composition magac ayaa u bixin doonaa compositionkii waxaan leeyahay koowaad okay intaas markii aan u sameeyo hadda waxaan dooranayaa marka mid rectangle ayaan lasoo dooran doonaa rectangle-kan ayaa inta halkan ku jiidayaa midabka waan ka bedelaya waxaan ka dhigayaa nuucaan oo kale caddaanna maaha madowna maaha meelahaas dhexo kale marka intaasoo kale aan sameeyo wuu legyaha qaabkaa u jeedid waxyaabahan kale waan ka xiraayaa kadib waxaan dooranayaa tagastiga waxaan ku qorayaa halkan maamule shirkad oo kale ama maamule shirkad ayaan leeyahay maadaama qof magaciisa aan sheega waa inaan sheegaa waxqabadkiisa shirkad oo kale aan idhaahdo kadib waxaan ku samayn doonaa double click ayaan leeyahay oo farto dhan ii haylaad gareysbato kadib geesaho kale halkan oo kale ayaan ka aruurin doonaa waa kan yareynaya wax yar kadib aan soo jiido waxaan dooranaya selection tool waa soo jiidayaa halkaasoo kale aan keenayaa okay sidaad u jeedid marka labadan labadoodaba sidoo kale haddana waxaan gelin doonaa bir composition waan dooranayaa kadib right click ayaan leeyahay bir composition ayaan dooranayaa compositionkii labaad ayaan dooranayaa maadaama kii hore aan one iri kana waxaan leeyahay two bes weeyaan kadib marka hadda halkan oo kale markii kan koowaad ayaan fiirinayaa sidaas kale markuu noqdo waxaan samaynayaa bir compositionka labaad ayaan dooranayaa waan jiidayaa marka ilaa intaasoo kale aan keeno halkaasoo kale aan geeyo intaasoo kale kadib waxaan samaynaya waxaan dooranaya marka xarafka b xarafka b ayaa markii aan doorto
waxaan tagayaa positionka ugu fiican ama meesha ay ku dhamaadaan halkaas oo kale. Kadib waan dooranayaa oo keyframe-ka ayaan siinayaa position. Kadib markii halkaan oo kale ayaan dib u soo laabanayaa halkaas markaan imaado, halkaas maraayo kale kan ayaan qabanayaa, gudaha ayaan u gelinayaa. Waa hadda waxa ujeeda kan waxa koraya composition 2 ee halkaan imaanaysa waa hoos marinaysa. Marka composition 1 oo kor maro, composition 2 na hoos maro. Hadda bal wax yar u fiirso say nuugu soo baxeen brief view aan tago hal mar aan daaro. Oka hoostiisa ku soo baxay waa easy gaas, qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Ee halkaan kala markii aan marayo 8 daqiiqo kale ama 5 daqiiqo kale waxaan sameynayaa marka kuwa intana kor dhicinba waa ilaad garay labadoodaba composition ayaan ka wada sameynayaa. Hadana rename ayaan leeyahay, waxaan dooranayaa markaas lower, waxaan qorayaa lower third bas intaas lower kaas aan ku ekeeyo. Kadib markii aan hal composition geliyo oo lower aan ku qoro waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay meesha ay ku qoran tahay time ayaan tagayaa. Kadib waxaan dooranayaa enable time. Halkaan markii aan doorto waxaan dooranayaa markii wax dhan isoo dhamaadaan waxa ii dooran marka koowaad keyframe-kan ugu horeeya. Markii aan marayo tusaale 5 second ama 6 second oo kale waxaan dooranayaa mid labaad oo keyframe kale labaad. Meeshaan ugu dambeysa 8 ama 9 second oo kale markii aan marayana waxaan ka dhigayaa kan dhexe, meeshaas kale waxaan ka dhigayaa 0 ayaan ka dhigayaa ama ever waka. Bal hadda bal wax yar aan daaro mar kale oo briefing hata kulli aan wada daaro. Marka koowaad uu soo baxay maamulaha shirkadda soo raacay, markii 6 second la marayo haddana wuu tegi doonaa ilaa wuxuu gaari doonaa uu xaroodo, haddana wuu soo baxayaa. Marka labaad uu soo baxayo mar rabo waxaan ka dhigayaa 9 second oo kale markii aan gaaro ayaa waxaan dooranayaa xarafka N ayaan taabanayaa, marka halkaas ayuu ku egyahayba mar dambena ma soo baxayo, markaas ayuu ku egyahay. Qaabkaas ayaana loo samaystaa waka. Intaas ayuu ku egyahay casharkeena maanta. Haddii aad doonaysid inaad ku isticmaasho oo kale Premiere Pro, waxaad leedahay control S oo caadi ahaan ay u seef garanaysaa sidii waxaad u seef garanaysaa After Effect ahaan, kadibna qaabka loo soo gashto Premiere Pro casharada ku xiga ayaan ku baran doonaa. Casharkeena halkaas ku egyahay maanta. Sidii la shaar garay casharada asxaabta kale sii gaarsiiya, sidaas iyo nabadgelyo.